magacay waa Umar Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi halkan aan joogno waa gurigeeyagi 6/7/2023 waxa weerar gurigeena ku soo qaaday diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya halkan hadda aan taaganahay oo qolki aabe uu ku jiray Allahu naxariisto aabay halkan ayaa lagu duqeyay gantaalkii uu horeeyay oo magaalada lagu dhuftey ayaa haleelay gurigiisi qolkiisi sidoo kale waxa ku dhaawacmay xaaski aabo eedo qali iyo gabar walaashay hooyar oo sanad gaarin dadkaasi 6/7/2023 falkaas aadka u xun oo wuxuushnimada ayaa dhacay ma aanan helin cadaalad cid cadaalad aan ka helnana maan helin dowlad Soomaaliyeed nama garab qabanin dhibkii nagu dhacay kama hadlin waxaan codsanaynaa waan ka codsanaynaa caalamka hay-adaha xuquuqul insaanka u doodo iyo cid kasta oo cadaaladda cadaalad samayn karta waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno dhibkii nagu dhacay oo nagula burburiyey oo aabahayga lagu dilay oo hantidayadii lagu burburiyey oo dhibkaas cidii noo geysatay maaragtay cadaaladda la horkeenaa codsanaynaa isla bishaas 18-keedii waxaa mar kale magaalada Duqeyn ayaa ka dhacday 12 qof ayaa ku dhaawacmay oo shacab ah waxaa la bartilmaameedsaday oo maaragtay si toos ah target looga dhigtay dadka rayidka ah halkay degan yihiin dadkii intoodii kale waa la barakiciyay magaaladii waa cidlo dhibka intaa la eeg diyaaradda ayaa geystay cadaalad baan codsanaynaa in cadde ay hesho si khaas ah waxaan codsanaynaa annaga haddaan nahay family care Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi inaan cadaalad helno aad iyo aad baan mahadsantihiin magacayga waa Cali Fakhri Xasan oo jooga magaalada Ceelcadde waxaan markhaati ka oon cadeynahayaa meesha hadda aan taagannahay in ay tahay meeshii lagu dilay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi oo da'diisu aan u maleynahayo 78 inuu u dhexeeyo gurigaan iga dambeeyo oo burburay waa kii ciyaalku ay ku jireen midka hadda meesha aan dhex taagnayna waa kii asagu u jiifay dhiiggiisina wakaa meesha daadsan lagu dilay si 7 habeen 8 saac ayay imaadeen diyaaradihii say u soo socdeen madfici u horreeyayna halkaan ay ku dhufteen gurigaan burbursan ninka odaga halka jiifayna waa ku dina wadaadka markii ku xigtay 18-kii bisha ayay haddana imaadeen gantaalkii u horreeyay waxay ku dhufteen guri kale oo hadda iga dambeeshaan gaashayda duurka banaanka ku yaallo waxay ku dhaawaceen 9 qof ay ku dhaawaceen waxaan cadeynayaa markhaati ka ahay in dhibaatadaas loo geystay dad shacab ah iyaga naftoodii iyo guryahoodiina ay ku waayeen calaa guri la tooganahayna qof shacaban baa iskala ama mar hore ha ahaato ama mar dambe ha ahaato muddo 10 sano duqeyntaas waa socotay saacad kasta oo ay dhacdana inta badan 8 saac habeenimo ayay ahayd oo diyaaradda guuxay hawo soo galeen gantaal iska tuurayeen qof shacab ah maskiina gabar yaroo meel jiifto nin meel jiifo qof iska maskiin oo ama meel jiifo caruur ha barkii ku fadhiyo yaa lagu duminaya sida caruurtii lagu leenayo mar hore iyo mar dambe saasi u dhacday waxaan adduunka codsanaynaa iyo cid wax garan karto gantaaladii waa yaalaan waa la arki karaa sawiradoodii UK baa ku qoran Imaaraad baa ku qoran waa gantaalo waaweyn waa gantaalo dad shacab ay masaakiin caruur aynu adkaysan karin waa gantaalo aan military iyo dowladda lagula dirireyn dadka shacabka oo masaakiinta hololeynhayo in laga joojiyo duqeynta waa codsanaynaa marka labaad cidii arintaas aragto oo islaama ama adduunka intiisa in wax laga qabto diyaaradahaas meelshii wax looga qaban karo looga qabtay ayaga iyo cidda waatana waa codsanaynaa haddii ay cadaalad jirto in nala qanciyo oo dhibaatadaasna loo geystay dadka la laayay dadka masaakiinta la burburiyey guryaha iyo hantida la riiqay oo dadka shacabka iska leeyahay in cadaalad aan ka helno cadaalad horkeena waa aydan wax rabna dadka ka hadli lahaa oo Soomaali ahaa dadka kale ah inay ka hadlaan oo barnaamijkaas ogaadaan oo laga wada qayb qaatana waa codsanaynaa anigu waxaan ahay Maxamed Sheekh Xasan Cilmi waxaan ka mid ah odayaasha degmada Ceelcadde meeshaan hadda aan taaganahay waa meeshii uu ku geeriyooday Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi oo da'diisu ay u dhexeysay 78 gurigii uu deganaa asagii xaaskiisu weye meeshaan hadda aan taagnay meeshaan hortayda ah waxa daadsan waa dhiiggiisi
بربر كماشان كم مغدنا وقولي وشيفي وي سجا يا حاسكي سي هاين عرورتي وي دا وعمي السجن وعد كيريا سبعي سابي سجا وي عرورتي سو دا وعا يعني دلني يرد المقالة كم دهاية محمد سكين وليرا يردها ندقيي هبين كاس بشو اللحظة يدي بشو تبضبع اللحظة يدي وحين نقول افتر افر قلتاو مثل كوباد هل كان يقول افتر هدا عن تاقني سد احدا كلانا وحيكون افتر قول يسدان وكلا اوبر برصان عيقنا تذكر لو احمد قارن هبين كاس داوع داوع يفر الرواج شري حاكله بشي بش اسمه بشاس شديد يتوان كذا waxay nagu soo qaadeen weerar labaad ilaahay maqadirti habeenkii hore 8 saac oo habeenay soo weerareen anagu hurido habeenkii labaadna sidoo kale ayay isku saacad bay ahayd intii oo kale nagu dhufata magaalada ku dhufata 4 gantaal oo kale 12 qof baa dhaawacantay oo nooc kasta isugu jiro dad dumar ah iyo caruurna u badan waayeelo waaweyn oo xataa la qaado ay ku jiraan taas waxa ka horreysay marar kale oo badan ilaa muddo 10 sano waxaan ugu socday duqeyn noocaas mana arag cid ka hadlayso ma garanayna waxaan dhinay ilaa 30 gantaal in ka badan baa lagu dhuftay meesha hadda magaalada aan joogo انت لو قلت فري وهذا الشعب وحال الشيخ عبان او للي هي وحال درينا هبلوب يهبلوب يا شباب بحال درينا لما اينا دريرين شعب كبير ذات كاس ولا درينا ولا اي هم الله اعلم من نقان عنك ديارة انا ويري هاوين كبير انا مران ميل اي كي مادين لكن فوقي ديارة دو كتاقين على مدان كو ارقنا على مدان هاس mid waxaa ku qoran UK midna Imaaraad baa ku qoran waa gantaalada fuuqoodi waxaan sheegaynaa haddii ogaada caalamka adduunka oo dhan intii bilaadinimo ay ku jirto ummadda ka naxayso meeshaan aan joogno waxaa ka dhaco xasuuq bilaadinimo kii ugu xumaa oo adduunka ka dhaco adduunka hadeed anagu waxaan u haysanaa fuuq aan cid kasta ha lahaato laakiin ciddana weeraraysa waxaan u haysanaa dowladaha dariska inay yihiin xagga kiiya xuduudka kenya diyaaraduhu naga soo galaan dadka shacabka ah oo degan duurka waxay haystaan taleefanno xuduudka kenya markay kasoo baxdaa lasoo sheegaa meel heblay soo maraysaa meel heblay soo maraysaa usoo socotay magaalada ku bilowdaa marka waxaan adduunka ka codsanaynaa waxaan ka codsanaynaa wixii ay qusayso oo bini'aadinimada qusayso oo dhan waxaan ka codsanaynaa wixii islaam ah waxaan ka codsanaynaa inta bini'aadinimo ay dhibayso oo dhan wax gaar ah nagu dhacday dhibaato gaar oo weyn baa nagu dhacday dadkanagiina waa la laayay guryaha iyaga waa burbureen dadkanagi waa qaxay wax dhintay wax qaxay caruurtii iyo haweenkii iyo waayeelkii wax noo dhaqan ma laha cadowgaasna weerarhayo habeen kastana mirahayo adduunku inuu naga qabtaan ka codsanayna waxaan kaloo codsanaynaa hanti baa la burburiye oo muddo badan la burburinayo middaan u dambaysay waxaan ka codsanaynaa adduunka dadkaas sabab la'aanta lagu laayay oo isdaba joogay oo hantidoodi sidaa aad arkaysaan loo galay adduunka waxaan ka hoosanaa cadaalad in loo helo dhibaatadaas ciddi geysatay in cadaalad loo helo waxna laga qabto annagana muxuu ahaa naa qanciyo in adduunku cadaalad leeyahay si aan u ogaano taasna waa codsanayna alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waxaan rabnaa halkan inaan kusoo gudbino
dhibaatada ka dhacday degmada Ceelxaje ee cadawgu u geystay dhimashada iyo burburka lahayd. Dhacdadaas waxay dhacday 6-dii bisha Julaay 2023 xilli hameyn ah oo la jiifo, oo labadii hameynimo ay diyaaradahaas u geysteen cadownimadaasi xadgudubkaas. Waxaan halkaa ku dhintay sidaan horay dad badan ay u sheegeen marxuum Shaah Cabdiraxmaan Shaah Cabdulaahi oo ahaa nin odaya odayaashii deegaanka ka mid ahaa oo da'diisu ay u dhexaysay 70 iyo 80 ay u dhexaysay, isagoo jiifa oo caruurtii 3 jiifada bamka ku dhacay, halkaasuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo halkaa ku dhintay nin la yiraahdo Maxamed Miskiinow oo isaguna dhalinyaradii deegaanka ka mid ahaa oo nin shacab ahaa oo iska shaqaysta xamaasha ahaa. Waxaa halkaa iyadan ku dhaawacmay xaaskii iyo gabar yar oo saqiir ah oo aan hal sano gaarin oo Shaah Cabdiraxmaan uu dhalay, iyaguna dhaawacii gaaray isbitaal baa loo qaaday, weerina way la dhiban yihiin. Dhimashadaas iyo dhaawacaas waxaa u heliyey burbur baahsan oo ku dhacay magaalada oo si ula kaca loo burburiyey guryihii dadka deegaanka iyo shacabka reerku ay deganaayeen. Qiyaastii 12 guri oo ahayd madaaficda ay diyaaraduhu rideen way ku baabi'een, magaaladana inteeda badan burbur weyn oo faraxyadaas ay saameeyeen baa gaaray. Dhibaatada magaalada ka dhacday lama soo koobi karo, runtii qax baa ka dhacay, hanti baa ku burburtay, argagax iyo dhibaato maskaxeed baa ciyaalkii iyo dadkii marasta ah gaaray. Duqeymuhu 2 jeer bay ahaayeen, waxa u dhexaysay muddo 12 cisho ah. Duqeyntii labaad waxay dhacday 18-kii isla bishaas oo dadkii u argagaxsan ay haddana kusoo guureeyeen, halkaasna ay ku geysteen dhibaatooyin dhaawac iyo burbur leh oo tii hore kasii ballaaran. Waxaa meesha ku dhaawacmay dad 13 gaaraya oo dhaawacyadoodu ay kuwa culus iyo kuwa dhexe iyo kuwa fudud bay isugu jiraan. Guud ahaanna cisbitaalaha lagu dabiibayaa. Cadowgaasi dhibaatadaas uu deegaanka u geystay annagoo ah odayaashii deegaanka, waxaan qiraynaa caalamkan u sheegaynaa in maaragtay meeshaan ay ka dhacday dhibaato gumaada ula kaca oo dadka ayagoo hurdan lagu soo guureeyey oo la laayay dhiiggoodin la banaystay. Ilaa haddana cid loo raacdo iyo cid ka hadashay oo ama dowladda Soomaaliyeeda ama cid kale oo hay-adaha xuquuqul insaanka oo arrintaa ka hadlay aysan jirin. Insha Allahu mar unbay cadaaladdu imaan doontaa oo dadkaas dadka dhibka u geystay la arki doonaa. Arrintaasaan qiraynaa insha Allahu meel kasta oo inala gaartana inaan dhibka dadkii geystay lala xisaabtamaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Anaguna markhaati nool baan nahay, bulshaduna runtii dhibka dhacay iyo dadkaa waxa gaaray markhaati bay kulligeed u ahayd. Runtii duqeymuhu kuma cusba deegaanka oo iyo sida kale socla-aanta dadka loo leynayay muddo hadda laga joogo sanado ilaa 3 sano ama 2 sano iyo bara, sidaas oo kale faamil hameyn siqdhexa loo gumaaday in la yiraahdo Cali Geedi oo xaaskiisii caruurtiisiiba ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Dhibaatooyinkaas oo runtii insaaniyadda iyo bini-aadnimada mamnuucka in dad shacab ah oo hurda oo musaalimiin in la beegsado. Waxaan markaa caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cid kasta oo danaysa maaragtay in la ilaaliyo xuquuqdooda dadka rayidka ah inay arrintaasi ka hadlaan oo dadka xuquuqdooda iyo xadgudubka loo geystay lala xisaabtamo ciddii geysatay, isla markaasna la isku dayo in dadkaas argagaxa ku nool oo qaarna la laayay qaarna weli qaxa ay ku jiraan in maaragtay inay nabad galaan in lagula xisaabtamo qolyahaas. Diyaaradahaasna duqeeyey sida caadiga ummadooda ogtahay muddo 10 sano ah waxaa waddankan duqeyn ku waday dowladda Kenya ee dariska nala ah. Waxaana aaminsannahay kuwa hadda dadka laayo xasuuqa in ayaga yihiin taarged malaha, inta badan shacabka ay taarged gareeyaan.